golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa jimcihii meel mariyay qaraar lagu kordhinayo waqtiga howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha December. Qoraalka oo ka koobnaa 13 bog oo ay soo diyaarisay dowladda Britain ayaa waxaa si aqlabiyad leh ku ansixiyay 15 xubnood oo golaha, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Golaha ammaanka ayaa dhinaca kale dalbaday dhinacyada Soomaaliya inay xal ka gaadhaan khilaafka doorashada, isla maraantaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabtaan doorasho ka dhacda gudaha dalkaasi. Qaraarka uu golaha ku isku raacay ayaa imanaya xilli lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir ay yeelanayaan madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Balse dhinaca kale, marka la eego waxaa weli jira caqabado waaweyn oo shirkan ku hareereysan, gaar ahaan marka la eego sida maamulada Puntland iyo Jubbaland u aqbali karaan hannaanka ay dowladda Soomaaliya u maamulayso doorashada oo marar badan lagu kala tagay. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo.